سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وناكسن عويسي وناكسن مدن يال يمروين ملكستو عد كسو غنتهين او عد نغلسان قاديسان ووقتي عد نوغبرتين هذا يوكلا انانو هودا ايدين سومرينو وروحي دالكا ايو الدوني دا نغسو غاري وركوحو ستو سيدين كغي مانا يا تلفشن كعالمي اس بي سي حرمتي صنحي اي مغالا دا بو ساسو وركوحا ايدين لسعود سينا يانيقو امهد يسبله قدب دا وركنا وحا اقوا وين mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo u dabaal degay sanad guradii labaad ee calankooda gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee kulmiye ee Soomaaliland oo ka jawaabay hadallo ka soo yeeray dawladda Soomaaliya xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed oo ku baaqay inay cadaalad hesho luul oo dhawaan ninkeedu ku gubay magaalada Muqdisho dawladda hoose ee degmada Burco oo shacabka ugu baaqday inay cashuurta bixiyaan qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhageysan doontaan balse marka hore qadar adeega ganacsiga ah isu soo noqod waxaan wanaagsan mudanayaal iyo marweyn iminkana warkii oo fidsan xilibanada golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baaqeen in ay cadaalad hesho hooyo lagu magacaabo luul oo dhawaan ninkeedu ku gubay magaalada Muqdisho waa kan markale wariyahayaga Muqdisho Sayid Cali Taatiko oo warkaasi isla Muqdisho nooga soo diray qaar kamid ah xilibanada golaha shacabka baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo jeediyeen in ay cadaalad hesho Allah u naxariistay luul Cabdiciis Maxamed oo uu gubay ninkeeda isla mar ahaantaana ay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray gubninkaasi xilibanada golaha shacabka ayaa laamaha amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in si degdeg ah loo soo qabto eedaysana loo haysto inuu gubay xaaskiisa runtii anigoo ka dumar ahaan u hadlaya anagooba sidii kala dhibaato ku qabna cadaadisadana loo geysanay ba maantana waxaa nagu soo kordhay in gabadh oo uradkiis u sida ninkay u siday ay u dhashay uu nolosha ku gubay iyadoo agoon hore korinaysay bal ka waran ilmaha hadda ka hor aad kurinaysay agoonad ku kurinaysay caawana rajay ah markii la gubayna carruurtoodu ay arkayeen ninkii ku qoslay gubitaanka uu gubay runtii waxaan soo jeedin lahaa hay'adaha amniga iyo wasaaradda cadaaladaba in 4 saacadood soo socda ay ka jawaabaan dhacdada foosha xun ee dhacday dhacdo kalena xalay tolo way ka dambeysay oo iyaduna ahayd nin baa wuxuu gowracaysanay gabadhiisii anigu ma garanayo meel loo socdo iyo dhiig bini aadan la xalaashanayo dowladnimadii haykalkii dowladnimo aynu dhisnay aynu ku taagnayn halka uu maraayo ma aqaano laakiin maanta dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay u heeliyaan dadka masaakiinta ah ee dumarka ah xaqa dub gabadhu 4 bay xaq leedahay mar waa hooyo marna waa walaal marna waa xaaskaaga marna way kula dhalatay afartaasay dumarku kugu soo noqdaan afartii uu ilaahay uu dumarka hal la ilaaliyo innagiina insaankaaba ku xadgudbayna runtiina waxaan indhaha laga qarsan karayo laga aamusi karayaana ma jirto runtii falka dhacay Soomaaliya falal noocaas maalin walba ka dhici jireen laakiin falka dhacay waa fal argagax leh kow qofka hore waa qof dumara mar labaad waa qof xaamilaah oo carruur maaratay uur lahayd haddana waxaa ka sii daran in ilmaheeda horteeda iyagoo arkaya maaragtay lagu gubay marka fal dambiyeedka noocaasa qofkii sameeyey ilaa hadda inaan la soo qaban oo aan maxkamad maaragtay hay-adaha amnigu ay soo qaban runtii waxay barmadow ku noqonaysaa cid walba oo shaqadaas ay qusayso annaga baarlamaan aan nahay dood noogama furna hay-adaha dawladda ee amniga ka shaqeeya shaqo kule ayaga waxaan rabnaa guddigeena cadaaladda iyo dadka ka shaqeeya baarlamaanka ee shaqada leh inay dabagal ku sameeyaan oo la ogaado meel walbo xaaladda ay marayso iyo sidaa maaragtay dambiilahaas gacanta loogu soo dhigi lahaa waxaa jira siyaabooyin badan oo loo soo qaban karo hay-adaha amniga waxay leeyihiin tasiilaad badan ama telefoon ha ku raadiyaan ama telefoonka qofka gaadgaraynaya ha ku raadiyaan waxyaabo badan oo waxay leeyihiin ay ku soo qaban karaan runtii marka maanta ma asmacayso qof naga maqlaayo ama qof maaragtay naga aqbalaayo ma jiro
anagoo muqdisho joogna ayaa qof lala yahay oo qof dambiile inta dambi intaa noocaas geystay sidoo kale ehelada iyo cid kasta oo qaraabo la ah waxaa la rabaa qof iyagoo diinta u danaynaya inay qofkaas dambiilaha ay bannaanka keenaan runtii waa dhacday aad u xanuun badan oo qof walbo oo soomaaliyeed meel walba adduunka jooga saameysay waana arrin argagax ummadda muslimiinta garaan soomaalida ku abuurtay waana arrin murugadeeda leh oo loo baahan yahay in qof walbo oo soomaalida ay ka falceliso waad ogtahay xaadiidka nabi sal slam jiray u dhahayo macnaha allaha lacnado malaa'igta iyo alla subxaana watacaala ayaa lacnaday ninka daalimka ah ee dhibka geystay dadka qarinaya maanta waxaa jirta ad arkaysaa qof dilaa ah oo ummad dilay ee kas u dilay iyo kibir iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo u dilay waxaa arkaysaa maanta dadka la qarinaya soomaalida dhaqankaas inay ka tanasusho iskana dhaaftaan horta marka hore ku waaninaya maxaa yeelay waa lacnad alla subxaana watacaala ku dhacayso qofka qarinayo qofka dhibka geystay midda labaad waxay tahay ilahay qur-aankiisa uu ku leefay suurat annisaa waman yaqtul mu'minan mutacamida macnaha khadaa maantan waa kas nin gabar uur leh oo asiga u leh xataa amahan qof kale ayaabaa la yaab kale oo xanuun kale oo jirrida ay ka mid tahay gabar uur u leh lix bilooda oo hooyo caruuraysata ah oo xaaskiisa ah inuu u yimaado ilmaheedii dhex joogto gaas ku bilbilo tara ku qabto wallahi runtii way xanuun badan tahay gurigana kor ugu xero waad dareemi kartaa xanuunkay leedahay dadka dhalana maanta oo aan walaalkeedaan isgaranayna iyo walaalaheedba waa ugu taxsiina waxaan ku baaqayaa hay-adaha amniga ninkaas si degdega in loo soo qabto soomaaliyana kama bixi karo eraboorkuma ka shaqaynayo dadka eraboorkana way garanayaan waxaan leeyahay dadku ka dhasha ahalkiisa ama aabbihiisa hooyadiisa walaalihiis iyo dadka mas-uuliyiinta ee metelo ninkaas si degdeg ah inay ku soo qabtaan saaltaatiga s b c muqdisho guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee somalilan ee kulmiye ayaa waxa uu tababar u soo xiray mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa isagoo markaasi jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yaray dowladda soomaaliya sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga hargeysa warsame laadheere tababarkan maanta xarunta dhexe ee xisbiga kulmiye uga furmay guddoomiyaasha gobollada waaweyn ee somalilan iyo degmooyinka caasimadda hargeysa ayaa socon doona muddo saddex maalmooda tababarkani waxaa furay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga somalilan maxamed kaahin axmed waxaana tababarkan muddada saddexda maalmood oo socda lagu baran doonaa mawduucyo ay ka mid yihiin hannaanka wada shaqaynta iyo maamulka xafiisyada xisbiga hogaaminta wanaagsan ee asxaabta siyaasadda samaynta qorshaha iyo istaraajiyadda barnaamijyada xisbiga iyo qodobo kale waxaana halkaasi ka hadlay isla markaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga somalilan ahna guddoomiyaha xisbiga kulmiye maxamed kaahin axmed waxaynu doonaynaa xisbigan inaynu ka dhigno midaan aasaaskiisa siyaasadeed aanu noqonin arrin qabyaaladeed midaanu aasaaskiisu noqonin yes xisbiyada waxaa loo samaystaa waa damac siyaasiga damaca siyaasigiina waxa weye kursiga halkaa yaalla in la wada inaad gaadho qolada kale dantu idinka dhexaysana inaad kursigaa uga dheerayso laakiin waxaynu doonaynaa damaceenna siyaasigiihii inaanu ku xidhnaanin marka la kaambeyn garaynaayo waxaad ku kaambeyn garaynaysaa inaanay noqonin waxaad qaranka ka hadday anigu deymi ka waxaanahay guddoomiyaha xisbiga kulmiye muuse bixi wuxuu ka soo baxay xisbiga kulmiye siilaanya wuxuu ka soo baxay xisbiga kulmiye siilaanya wuxuu ahaan jiray wasiir sagaalaha sagaal iyo lixdankii wasiir buu soo ahaa axmed siilaanya looma haysto qolood yaroo uu meel ka dhistay qoladan aanu imika isaysanaa waa intii loo haystay hantida ugu badan inay qaranka ka dhaceen ee daarahooda booli qaran loo haysto hadda ayaan dhowna waanu sheegsheegayna ninka aniga igu sheegaya hadhowbuu soo bixi doona ninka ugu horreeya sheegayaana waa aniga ninka ugu horreeya ee guddoomiye xisbiga kulmiyena waa aniga hadhowna waxaan odhanaynaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel xukunka labaad saddexaad xisbiga kulmiye markuu ku soo baxana waa kii in xaashi berigii maxaanku dhahdaayayaan waa kii in xaashi maxamed xaashi soo saaray allaah ee raxma maxamed xaashi cabdiyo
رجي هالجن كأساسية قف معنا راحوا سعود عربي رجي تشوجيو أن أنكم مركا جودها كل شقين ترني هالكاسان كنا قيل محمد حاشي قال له اللي أريد تري صدن مليون يا فرتن مليون يقن دراسي أبو قاعد تري وإيش كنت تقول هالجن كانوا يجيبوا بابا كنا قنن واكي سو سعر رجع دارته أور كلا سمستي اللام بيجي سوي دقيلة دمشت كوس أقرأ دورك إن دوي دوالا دافيد دورك دب دمشت أيه اللي وري قسم على لقوه دقرية بس ما أني قال لي جوه للدونة بس رجع إيه مكملها هن كتر ترى لا يبى لجوه للدونة والله إسكت دبى إيمانة يا عرمهاز هذا إنه دلك ما أنت معمولة شلتنا دورتك هو رسي إنه معمولة إني وحن دلك كم معمولة إنه وحوي وشروع ده يدستور كقرن كان دلك كم معمولة إنه أقولان شكمل راتني إنه أما سلان وقامت دقان إنه أما حوق إنه استعماله وقامت دقان ما إنه بيلها وإنه حدود كبعد الدونة نسل إنه أقولان حقوق يرى كل مية لو تحقليه تا تا عمر ما إنه نيك عمرين آية عمر آية ما أنت أسورة قلي ما إسه وحالا نمر كاد دروس تنادي أدوغا فايدة إستا قولو والي بامر كهال كاك نقطو قبل كيدي محان كودا هتا يحكو نقطو سين ماها كانت سماها وحوية وعيدا كودا مارينة دي ميلو استاغو واكرو انتا سو بيش باشبوتك سميسان دلال كان انو چار كان هيا بدان انو بربرا بدان انو قاعن كعدمير بداها حق وقوي كغسو چيدا دلال كخليج كيه دل آن بي سياسة دي نكا سميسنو يمجرو سوماليا بيساس عدم اي كان سميسان تاي كينيا كان سميسان تاي افريكاين تاي دا بدان بي كان سميسان تاي دلال بدانو ايشيا بي كان سميسان تاي مدحوينيه سوماليا واكي ايامي هورو حورين تري دول سوماليات با اللي يبيي بدي سوماليات با اللي يبيي واكا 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 حد وحو مرايا حد وحو مرايا إنه بدي على تدولة دي توبية وما ندي دنيني أفرد كدود بابا أنه أهي ناية إيه لكن داري خلدن بي أمره برنامج كيها محانكو رهدايا هو ده قيب تيني هرقيسا إدي محانكو رهدايا رهرتاي كل مياه ما يهينا وهرق يمكي نقص هور شيدا أياه قضي ayagana ayaan doobay barnaamij badka imanaysan goor ma la saxay ya saxay ya wasir kaaha ya shirki lagu gaaminayay tagay waana markaas ay imanaysan oo rag baan dib u hadli doonin marka arimaha la soo galo Warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa Mas'uuliyiinta dawladda hoose ee degmada Burco ayaa shacabka degmadaasi Burco waxa ay ka codsadeen in ay si wanaagsan u bixiyaan cashuurta si markaasi bilicda degmadaasi iyo horumarka kale ee adeegyada bulshada sare loogu qaado waa ka wariyahayaga Burca Sadiq Xasan Waabeeye oo warkaasi isla Burca nooga soo diray tan iyo intii la doortay golaha deegaanka cusub ee degmada Burco waxa kor u kac weyn ku yimi habka iyo hanaanka loo shaqeeyo dawladda hoose ee degmada Burco maalintii toddobaad waxa maanta si toos ah magaalada Burco uga socday cashuur ururinta ku baaqatay dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco maadaama degmada Burco lagu yeeshay deyn aad u fara badan oo ku dhow $3 million si taasi looga baaqsado waxa maalin walba halkan laga sameeyaa olole cashuur ururin ah mayirka degmada Burco ku xigeenkiisa xogayaha dawladda hoose ee degmada Burco iyo gudoomiyaha degmada Maxamed Cali oo saaka ololahan ka socdo ayaa si weyn looga fuliyay waxaanay ugu baaqeen mas'uuliyiinta bulshada inay soo bixiyaan cashuurta iyagoo sidoo kale uga mahadceliyay boqolaalka kamida shacabka Burco ee maal walba halkan si la mid ah ku bixiya cashuuraha ku baaqday waxaana kamid ah mas'uuliyiinta si hadaladoodii waxa weeyaan ololaheenni oo maalinta toddobaad galay xafada u dambeysay degmada u dambeysay Maxamed Cali maalinta koowaad baan ku jiraa waa dhirigelin inaan mar walba cashuurta wal isku leeyahay hadana aan dhirigelinna mas'uuliyiintayadu socod ku maro meherada u tagno dhiri gelinno inaana gacmaha is qabsano magaaladeen waa magaalo qurux badan waxaan doonaynaa in magaaladeen magaalooyinka kale la tartanto qurux badnaato dhisno madaxaana isku tashanno magaalo isku filan weeyo dadkeedu isku filan yahay
waxaan u baahanahay inaynu martaqaana garbaha isu qabsano ee martaqaana aynu aad u dadaalo cashuurtiiba maanta toogu miimsan cashuurta ay wada bandhigta ku jirtay ee qashinkiiba ku jiray waxaan u baahanahay inaynu cashuurta bixino oo aan ku dadaalo inaynu maartay een dawladda oo garab istaagno marka saasi dhacdo waxa dhacaysa anaguna wixii horumaraha oo wadooyinka ku jiraan oo martaqaana qurxinta ku jirto oo dhareynta ku jirto inaynu martaqaana wada qabano halka waxaan uga baaqaya qof kasta oo reer burca iyo qof kasta burcadana inaya inuu magaaladiisa garab istaago ama gudaha joogo ama dabada joogo waxaanu diyaar u nahay haddaanu mas-uuliyiinta nahay inaanu adeeg hufan adeegayaal baanu nahay intaanu joogno adeeg hufan bixino oo aanu wax walba idin tusno itusi oo taabsi aanu ka dhigno waxaanu furi doonaa haddii ilaahay ka dhigo sanaadiiq lagu horumarinayo magaalada horumarkeeda laga qayb qaadanayo gudaha dabadba arrintaa waxa weeyaan si uraxsaa badan leh marka walaalna dhaafo ayaanu guddiyadii horumarinta samayn doonaa waxaanu abaabuli doonaa dadkii dabadaha waxaanu abaabuli doonaa kuwa meel kasta jooga inay magaalada ka soo qayb qaataan wanaageeda iyo sharafteeda annagana taako taako ayaanu idinla socodsiin doonaa waxaanu qabanay aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cabdikariin iyo shirkadda cali burco trading company general trading aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa maanta waxaa ku soo booqatay dowladdii hoose oo hogaaminaya maayarku maayar ku-xigeenka xogayaha xildhibaanadii agaasimayaashii shaqaalihii dowladdii hoose oo dhan oo guureysa ilaa qalabkeedii iyo makrofoonadeedii wata ayaa maanta kusoo gaadhay ololeed magaalada burcaanu ka wadnay iminka maalintii toddobaad ku jira ayaanu halkan maanta idinku soo gaadhnay waxaan jecel lahay muwaadiniinad lacagta kugu waajibtay ee cashuurta iyo ta muwaadin cashuurta kugu waajibtay ee ardiyadda iyo laysankaba inaad bixisaan oo insha allah aad dhiirigelisaan dowladda hoosena cashuurta ay uruurinayso iyo magaranaysaa waajibaadka ay gudanayso maanta waxaan maraynaa degmadii ugu dambeysay degmooyinka magaalada burco ka kooban yihiin waa degmada maxamed cali kambeynkii saddex geesoodkaha hadday tahay wadabanayntii iyo hadday tahay nadaafaddii guud ee degmada iyo hadday tahay ururintii cashuuraha ayaa maanta ka bilaabantay muwaadiniinta reer burco gaar ahaan degmadan maxamed cali dadka degan waxaanu ka codsanaynaa si hagar la'aana insha allahu tacaala in cashuurta u soo bixiyaan muwaadin cashuurta waa shayga wax lagugu qabanayo waa shaygaad nagula xisaabtamayso wadooyinka lagu dhisayo horumarka magaalada lagu samaynayo nadaafadda lagu gurayo waddada lagu bannaynayo shaqooyinka oo dhan lagu qabanayo muwaadin cashuurta soo bixiya waa nala shaqaynaysaan degmooyinkii hore waa u mahad celinaynaa tanna maanta waxaan u meelaynaa inay baradheeraantanto kuwii kale ta uu sheegay guddoomiyuhu waxaan saaka wadnay qorshaha cashuur ururinta oo muddo bishanba socotay iyo jidadka indhaindhaynta bannaynta qorshayaasha u baahan marka waxaan dhiirigelinaynaa degmada burco gaar ahaan waaxda maxamed cali oo saaka hawshii lagu wado in ay ka faa'iidaystaan qorshaha maanta shaqaaluhuna guryahooda ugu tegayaan iyaguna ay waaxda maxamed cali keenaan maanta waxaanu ka shaqaynaynaa oo ololihii cashuuraha oo isugu jira olole weyn olole cashuureed oo keliya maaha waa olole weyn oo isugu jira saddex nooc nooc waxa weeye qayb ka mid waxa weeye waa nadaafaddii qayb ka midna waa howlihii guud oo maxay wada bannaynta dhulalka xidhan dhagaxaantu yaallaan wadooyinka waxa weeye biyuhu jaraan dhinacna waxa weeye nadaafaddii guud oo waxa weeye aanu ka shaqaynayno hal sown sownkaasi oo ah sownka loo yaqaano ee sownkaas aada buu ballaaran yahay maanta waxaa si guud waxa weeye looga wada shaqaynayaa degmada si kale waxaanu dhex wadnaa iyadana cashuurihii cashuuruhu waxa weeye waa aasaasiyaadka shaqada dowladda hoose waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinta ku dhaqan degmada maxamed cali inay cashuurta sidii hore ay awalba u bixin jireen waxay ahaayeen cashuur bixiyayaal wanaagsan hoggaanka dowladda hoose iyo shaqaalaheedaba waa soo dhoweynaynaa cashuurta waa bixinaynaa ardiyaddii waa bixinay wixii nagu harsanna waa bixinaynaa cashuurta dowladda hoose diyaar baan u nahay oo diyaar waa horan u bixin jiray cashuurta iyo magaranaysa wixii loo baahdaba iminkana diyaar u nahay inaanu bixino cashuurtii nagu waajibtay ee sanadkan sidiiq xasan waa abeyrant s b c burco wararka ka imaanaya magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa waxa ay tibaaxayaan in beel ka mid ah beelaha soomaaliyeed
أي أدبال دقين سند قورة ذي اللباد إيه كسو ريكتي مال انت عالم كوضا واسيدا أي هذا الكون ديقيني وريها يقا سيد علي تاتيكو أي وركاسي مقدشان نوغسو دري مناسبة دنيا هيدا ميت كمدا بيلاه صوماليادو او دبال دقي سي سند قورة دي اللباد اي عالن كودا وحانا كسو قيب غلين نبادونو وحقرد فنانين لانيارو هاوين اي قيبا كالدوان اي بلشادا ogoreen munaasabada waxa aad la kooban ka jeediyay nabadoonada iyo waxgaradkii ka soo qayb galay xaflada ay beeshan ugu dabaaldegaysay sanad guuradii labaad ee calankooda mariba alxamdulillaah farax in ee maanta intan in ka badan oo hata maanta hamuun qabtay inta kooyda fadaas waan ilaahay in sheegna alxamdulillaah dadkan kol hore inta ka yaraayeen hata ka zaaideen sanadkan sanad si ma jaalna meeli boqortooyada ku nool dhon xafiis lagu furo alxamdulillaah allankana la kadabaal deg meel walba oo boqortooyada ku nool ha meel walba boqortooyada ku nool ilaahay hadii la kahala sanadkan hata ha soo odo mayka rajaysana ka bilaawd birwiin ka bilaawd allanka lugtaaga ka bilaawd meel ala meeli birwi ka bilaawd birwiin daafad marka meeli boqortooyada ku nool allankan ka taagan baahna bar hadii ilaahay kale insha Allah waan rajuuynaa waxaan halkan ugu hambalyeynayaa inta ku abtirsata boqortooyada qoomiyada sagaalka eelo meel walba ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba xaflada sanad guurada labaad ee calanka boqortooyada qoomiyada sagaalka eelo alle waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu alle nagu gaarsiiyo boqortooyada qoomiyada sagaalka eelo umud badan aad daris leeyin walaayo la kafaali in misway bambar walba la kafaali daris wanaag dad mar walba dad mar walba way baa daras wanaaga ganacsiga soo dhaweynta iyo isdhexgalka bulshada ee tiyeed ku talyaaba ayin anigu eelan ahay buur heeban ka soo jeedaa sagaal eelan ahay buur heeban ka soo jeedaa magacayga waa eelo afar tirsimamiye sagaal eelan ahay waxa maanta u dabaaldegayna dabaaldegii sanad guuridii labaad boqortooyada reer eelo waxaa laga yaabaa dad badan inaysan aqoon boqortooya kaliya afka ay ku leeyihiin ma aha magacay leedahay waa midda ugu facdheer oo soomaaliya oo ka jiri jirtay maxay ahayd magaceeda maxaa la oran jiray shangawaya waa boqortooyada adduunyada dhan laga og yahay oo taariikh fog leh shangawaya allah shangawaya سند كان سند شيء سند كان عسي فايلة سند شيء كله كتير فايلة هذه هدي إلهي إذا مو سقال ماي باس إن شيء جاء إلهي يا نقول مي توفيق الله نوافقيه الدنيا يوم نتابع آخر الله من فتنا يو سقال جاء قولا سين رجع يا معنا بقرتوا إذا إيه لمر كي ذل قرنين أو يبن ماشي مر كي يبن نك بيت كي ذل قرنين أو جوج وما جوج كسبه لا نك قفلة وأيا جاء إلى آيان قال آتوني أفرق عليه قدرا نينك ده أساء هاي آتوني زبر الحديد حتى إذا سوا بين الصدفين قال انفقوا إيه لذا برت أجوج وما جوج ماشي لغا قفلاي برت تتكبو فيناي أجوج وما جوج ألباك لغا هرأي إيه لغا هاي
قبلي أنا أتجد لقولنا لا قدود ياك مان قويك بور بور دي موقود كي بر مراقل كشي ياك سارا قوبت مكاي كرستي دودم كشلي قيتو بيه كي إلامي إيمي غاقا خلقودك أباك دوبو كوري إي أباك دوبو هوسا كرس ورائيين بولا قوبان انتي لقى قي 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 لاسكلا ولا ليال اسكو هرنا شيدا قيمي وينا لتا سدو با اسكو هرنا ينشيب وينوين حدي وا إلهي باريسي سنس كاسون انساري ردان داد أغوان لوا نغدانا داد إساري ريا نغدانا داد إسكا ساوا نغدانا داد إسكي معناها ديگو نغدانا dadbaana isbiyandiraan qadana marka sida hadda oo maxay toon aad xafladan u qurxiseen waxaan jeclaan lahayn mar walba inaad u qurxisan goob walba email walba aad iskugu imaataan magacan waa magac qiimo leh waxaan rajaynayaa magacan sidoo qiimaha u leeyahay inaad qiimaha ugu yeeshaan idinkana u yeeli karo bogortooy badanaha marni bogortooy ayu markay maartay ani bogortooy la iska raay bogortooy ayu أوكي دباب واريان الفجرو عارك سامينا على اسمان ديو حسن بغرتوي سقال كي إلي هاي بغرتوي كلا لجرا أو دبكا بالو على راي هو فايلي على راي بغرتوي همرني لون نهر ما دل لون أنا تاو جيج أول كون تاو نبغى أنا صوبنا كغيب قاضي بإلي على راي لون هاي نمجرنا بتاس كلب أو إيه الجيج أنت كنا تدل إي دويت عرب إي أجان ما ألكو كوين مبله فرح ذا نجيج ملصق كوب كور ما شاء الله تبارك الله. أتي أنا فرح سني أنا فتي مك خوي دافت بي بدل عصبري. جعلان أنا في ملك تلقى تراضي أنا كابو. إلا أنك يرمى عريري وايو. البقرة أغني وآذي إلى جاء. أفهمني مجلس تهيرد إمام نور. لا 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 لا. وحلا يا إيه هم يدور. إيه لا هسرع له. علن كان علن كيس ملحتوين ملحوينها إيلة واي إيلة إيلة علن كان علن كي سنة كان سنة كي كسدح إيلة واي ملحوينها صومالية إيلة واي أقعد ولا أقعد عدي تدل هدي دو عدي دول هدول علن كاسة إيلة علن وقع قار كم إذا فنانين تي جوب جو جاها مناسبة أيا جوب تكون صوبان دقيه هسك الدوان وأمانة سعرتك اس بي سي مقديشو وروحي دلكا يا دافها عالم كنغسو غاري او سي توس ايدين كغي ايمانيه تلفزيون كا اس بي سي حرونتي سدخه ايه مغالدا بوساسو مدنيال يا مروين وانغا انتاس مدونيسا ان عاد حلو هشو دمان باهيا هاغا انترنت سدا انترنت حوارا سره له هبين يو مالين داونلود يا ابلود ان حل لهين داوشدا عيارها تحانها مسلسلدا waad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic ka Somtel Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internet ka Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel